waxaanu maanta warsaxaafadeed kan u qabannay inaanu ka warbixino meesha xaaladuhu marayaan oo aanan wiigii hadda ilaa shan casho aan laga hadlin. Sidii aad la socotaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, ilaa hadda shan lix casho waxaa soconaya duqayn aan loo aabba yeelayn meel alla meeshay ku dhacayso. Waxay geysanaysaa dhibaatooyin aad u fara badan oo dhimasho leh, dhaawac leh, iyo duqayn lala eeganayo meelaha baraha bulshada ee u ah halbowlaha u ah bulshada. Waxay geysatay dhaawacyo aad u fara badan oo dhinac kasta ah. Arrinta iyada ah waxba kama hirgelin xabad joojintii uu ku baaqay Muuse Biixi. Awalbana waa ogeyn inaynan ahayn mid sax ah ama uusan run ka sheegayn, waa ogeyn. Sidaan hore u sheegnay bayna u dhacday, waana taa ilaa haddeer soconaysa. Haddana aanu qabanayno warsaxaafadeedkan way dhacaysaa iyadoo indhala'aantii awalba lagu tuurayey ku soconaysa. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabnaa inaanu u mahad celinno beelihii ka hadlay arrintan oo sida caqliyanka ah uga hadlay ee Garxajis iyo Ayuub iyo intii kale oo shakhsiyaadka ahayd oo arrintaas ka damqatay oo ay ugu horreeyaan iyana xildhibaanadii uu ka mid ka ahaa Maxamed Abiib iyo raggii lamid ahaa ee arrinta tan sida xaqiiqda ah iyo dhabta uga hadlay, iskuna garab taagay, iskuna kaaya garab taagay ogolaanshaha iyaga, iyo sida aanu jecelnahay qirayna inaanu nahay dad nabadda u diyaar ah laguna cadhaynayo waxaan suurtagal ahayn. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa sida aan horeba ugu sheegnay, aan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, meeshan inaanay joogin argagixiso oo Muuse mar isagoo marna uu marba uu soo u dhigayo oo marna leeyahay argagixiso, taliyihiisa ciidamaduna oo maleeshiyadiisa mas-uulka ka ahina uu maalintii ugu dambeysay lahaa waa argagixiso aanu ka badbaadinayno geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaan leenahay nuxtaaniyo adiga argagixisa, adaa ummaddii qaxiyey, adaa ummaddii laayey, adaa ilaa maanta xabad joojintii aqbalila, adaa haddeer gacanta ku haya oo ridaya hubka mamnuuca ka ah dadka rayidka ah. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaanu rabnaa halka kan inaanu uga baaqno iyana hay-adaha caalamiga ah. Sida la og yahay, gobolka waxaa ka qaxay dad ka badan 200,000 oo qof baa ka baxay oo sida aanu u sheegnayba ku dayacan daafaha magaalada, tuulooyinka, ceelasha xooluhu ka cabbaan, iyo dhulka baadiyaha. Dadka iyaga ah oo tirada 200,000 oo qoys ka badan waxaa la soo dersay xanuuno, waxaa la soo dersay macaluul, waxaa la soo dersay iyaga oo la kulmay dugaag ama bahal hoose oo dhaawac weyn u geysatay iyo dhibaatooyin. Waxaanu ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dadka loola gaadho taakulo loola gaadho. Way mudan yihiin oo waa dadka maanta u jilicsan Soomaaliya. Xasan Sheikh Maxamuudow, dadkani waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd, waa dadka u dhaaranaya oo u dhimanaya wadajirka Soomaaliyeed iyo jiritaanka calanka Soomaaliyeed ee buluuga. Nasiib darro ilaa maanta inaad dowladda federaalka hadal mooyaane wax taakulayna looga hayn dadka ay u tahay mas-uuliyiinta u tahay. Taariikhdu way isqori doontaa, kuguna waadi'i doonaa, waa la arki doonaa nin waliba qofka uu meeshu taariikhda ka galo. Siyaasiyiinta hadda talada haysana waxaan leenahay doorkiina ka qaata dhibaatada taagan ee gobolka Sool oo u baahan in xalkeeda iyo badbaadadeeda ummadaba la galo.
waxaanu leenahay hay'adaha caalamiga ah waanu in badan u baaqnay laakiin aanan wax jawaab celinna ka helin iyaga waxaanu leenahay si degdeg ah baa la idinkaga baahan yahay oo umada Soomaaliyeed ay qaxday ee gobolka Sool ka qaxday ay idinku baahan tahay waxaanu si ka digaynaa inay yimaadaan hay'adahaas ka yimaadaan dhinaca maamulka Waqooyi Galbeed ama maamulka Muuse Biixi inaanay soo marin waayo waxa dhacday colaad waa colaad midaysan waa colaad ku wajahan deegaanka iyo dadka gaarka ah yaan cid kale qusayn sidaa darteed nabadgelyadooda lama rabnaa inaanu halkan ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa wanaaga bini'aadamnimada inaanu gaarsiino mar hadday xabad joojintii Muuse Biixi uu sheegay ay shaqayn weyday inaan la isku khaldin waxa jooga iyo waxa maanta ummadda gobolkan isimada guddida iyo bulsho weynta SSC waxay isku raacsan yihiin ilaa Soomaaliland ay ciidamadeeda kala baxdo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan wax nabadgelyo ah aanay ka suurtoobin sidaa darteed waayo waxaa jira curfiga dhacay iyo sida uu u dhigay xabad joojinta oo ay u suuroobi weyday waxay dhalisay calool xumo waxay dhalisay colaad waxay dhalisay is-aamin la'aan bay dhalisay markaa sida qura oo lagu heli karaa wada hadal iyo nabadgelyo lagu heli karaa isku suuroobi kartaa waxa weeye in ciidanka laga saaro deegaanka SSC فرحي إيل كاكا سحبت هذا يقراب هذا قول لسودك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعاقو قدرتو مركة أد لسودك تو أبليكيشن كدهب شيل إيد لعاكا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إيد لعاك ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضاي دي هاجة مالية ديد سلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato wow asbuulki suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa